saailka qofka sideedad wuxuuna soo weydiinayaa wuxuu Yurub aan joogaa gaar ahaan waddanka Norway 34 sano aan jira carruur shan ah baan leeyahay culays buu moodaa inuu ka dareemayo carruurtii shan tahayd mas-uuliyadoodii iyo korintoodii marka haddaan dhalmadaba iska joojiyo iska daayo ilmo dambaba inaan dhala ma dambi baa wuxuu leeyahay waxa ka qabtaa dabcan waxana waa diinta xukunka waxana waa talo sax way jirtaa waddamada qurbaha ah carruurtu hadda ay farabataan inay culays badan leedahay oo culaysku culays dhaqaale uusan ahayn khatar badan oo ku xeeran carruurtii midkii maal iska yar saraba lagaa qaadanayo carruur baa la qaatay maalin walba aad maqlaysaan dabcan carruurtii in layska qaatana mabda bay leedahay oo kahka ka dambeeya carruurta dowladda iska leh adna wakiil u hayaata haddii wakiil iyo shaqadaadii loo bogi waayana dee hantida ciddii lahayd ee carruurtan lahayd baa qaada saa darteed carruurta kharashkooda oo dhan biilashooda oo dhan waxooda dhan dowladdaa bixisa saa darteed dowladda mas-uulka koowaad ee ilmahani ay raacsan yihiin waa dowladda adiguna dadkaad ugu xigtaayo wakiil baad uga tahay dowladda wakiilka haddii la dhalina dee xilka waa laga wareejiya shaqadana waa laga qaadaa shaqaalaad ka tahay meesha laakiin meeshiina waa la jooga culays badan bay leedahayo carruurtii baa farabaxdo waddan gaalaa la jooga marka horta saa walaalka waxaan dhihi lahaa dhalinyaraa tahay carruurtaada waddanka gaalada ka soo rar sida muuqata carruurtaada waa yaryar yihiin 34 baa jirtaa shan carruura waa yaryar yihiin sida muuqata ka soo rar waddan muslimkeen waddankaaga iyo dadkaadii keen meelaad carruurtaadii maamuli karto taladaadana aada ku wadi karto oon lagula lahayn carruurta gee masalada dhalmadu waa fardu kifaaya ummadda qeyb dhashay in la helo waa waajib oo ummaddoo dhan lama ogolo waa dembi inay dhalmada joojiyaan laakiin fardu cayn maaha oo qof walba ilmo inuu dhala lagama doonayo saa darteed guurkii ka horreeyey fardu cayn maaha qof walba oo fardu cayn waajiba kumaaha haddaan markaa asbaabtii wujuubkay ku waajibi lahaa aan la helin ilmaha dhaliddiisuna waajib caynia kumaaha ilmaha qofku iska joojin karaa inuusan dhalinna wuu dooran karaa haddaan caqiide xuni ka dambaynin oo risq loo heli maayayo caqaa'idkii xumaa haddayna ka dambaynin wax dhiba ma laha kala fogeyn iyo iska joojin midna laakiin waxaa marar lays weydiiyaa nin sidaasoo kale u yar haddii intan wax rabbi ku yimaado adiga inaad dhalmo iska joojiso soo dhibkeeda ma laha wabillaahi tawfiiq